dowladaha Soomaaliya iyo Saudi-gu waxay galeen heshiis ka duwan noocyadii ay labadan wadan horey u gali jireen. Magaalada Riyadh ee xarunta boqortooyada Saudi-ga waxaa heshiisku kala saxiixday wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Abshir Cumar Haruse iyo wasiirka ku xigeenka arrimaha dibadda ee boqortooyada Saudi-ga Nasir bin Abdul Aziz sida ay wareysay wakaaladda wararka ee Saudi-ga. Nooca heshiisku waa amni. Horey labadan wadan uma dhex marin heshiis la xiriira arrimaha amniga. Wuxuu ku soo aadayaa xilli ay dowladda federaalka ee Soomaaliya qaaday dagaal dhab ah oo ka dhana kooxaha argagixisada. Inay Saudi-gu xilligan heshiis iskaashi oo xagga amniga la galaan Soomaaliya waxaa loo badinayaa codsi dhanka Muqdisho ka yimid, taasoo raadinaysa inay hesho dalal ka caawiya baahiyaha dagaalka sida hubka, saadka iyo dhaqaalaha. Wejiga koowaad ee heshiiskan waxaa faa'iido weyn qabta Soomaaliya. Dadka qaar waxay la barbar dhigayaan heshiiskan kii ay hore u gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Xilli dowladda isu taga Imaaraadka Carabtu ay muddo sanad ka badan bixinayso mushaarka ciidamada loo yaqaano Blues iyo Militaro oo ka mid ah ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ay sidoo kale bixiyeen qarashkii lagu soo tababaray. Inta badan Saudi-gu ma galo heshiisyo noocan ah oo la xiriira arrimaha amniga, laakiin dunidan sii holcaysa oo ay fadhiyada caalamkana hareeyeen dooda la xiriira arrimaha amniga, Riyadh waa u baahan tahay codka dalal ay ku jirta Soomaaliya. Labadan wadan ayaa ku wada jira dhowr urur oo ay Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamku ka mid yihiin. Heshiiskan dhexmaray dowladaha Sacuudiga iyo Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya isku diyaarinayso inay amniga guud ee dalka kala wareegto ciidanka Midowga Afrika ee loo yaqaan ADMIS. Saudi-gu inta badan heshiiska noocan ah lama gala dowladaha qaar, gaar ahaan kuwa Afrika. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay muujinaysaa siday uga go'an tahay inay gaarto isku filnaansho amni. Heshiisyada noocan ahna waxaa loo arkaa abuurista ilo kale oo kaalmayn kara laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Cilaaqaadka Saudi-ga iyo Soomaaliya ayaa hoos jiray tan iyo markii uu dhacay khilaafkii wadamada Khaliijka, markaas oo ay Soomaaliya af ahaan u qaadatay mowqif dhexe balse ay ficil ahaan ula safatay wadanka Qatar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisu waxay u muuqdaan kuwa soo bandhigaya siyaasad arrimo dibadeed oo ku dhisan is-ogol iyo wax wada qabsi, taasoo caawinaysa Soomaaliya oo ku jirta dagaal argagixiso, bixitaan ADMIS ah iyo olole looga qaadayo cunaqabateynta hubka. Maxay kula taadiga?